intii halkan ka hadlaysay ee madaxda ururada ahaa runtii waxaan arkaa inta cabashadooda ugu badan tahay inay tahay runtii dhismala'aan dhexdooda ka muuqato haddii ururadii loo dhisan yihiin waxaan qabaa sida kuwa dunidaba in ay dowladaha ka awood badan yihiin ururada shaqaalaha ama ururada bulshada rayidkii waxaanu aragnaa maamulba dowladaha ugu waaweyn ka cabanaya runtii marka ay hadalkooda iyo ficilkooda mideeyaan ururada dunidu hase yeeshee waxaad moodaa Somaliland in ay aad u liitaan ama ay aad u hooseeyaan dhismihii ururada laba dhinacba waanu qaadi karaayo runtii marna waxaan saarayaa hawshaasi inay ka gaabiyeen ururada bulshada rayidka lafteeda ama ururada shaqaalaha ee dowladdii marna xukuumadda lafteeda tusaale ahaan markaan soo qaado ururka Soojo oo kale runtii waxaa saameyn badan ku lahaa dhismihiisa iyo abaabulkiisa wasiirkii wasaaradda warfaafinta waqtigii la sameynayay 2003 oo Cabdillaahi Maxamed Ducaale ahaa runtii sababta uu sameynayay waxay ahayd kaalin ka maqnayd ama garab ka banaanaa dowladda maadaama uu saxaafaddu ahayd hay-adihii qaranka ama hay-adihii madaxa banaanaa ugu horreeyay runtii dhaqaalena aan u hayno runtii inay taageero u muujiso oo ay u furto runtii inay hay-adaha dhaqaalaha ay ka helayaan iyo runtii hay-adaha qaab dhismeedkooda ka caawinayba inay runtii u saacido taas waxay sababtay markaa maanta in ururka Soojo uu noqdo ururka keliya taa ama ururada farafutiriska runtii wixii loo samaystay ama mandate-kii loo abuuray runtii ka soo baxay waad aragtaan maalin walba waxaan u doodnaa ama suxufi dowladda ama suxufi saxaafadda gaarka loo leeyahay waxaa ugu dambeysay dhacdadii 24 suxufi oo xukuumadda u shaqeeya runtii shaqada laga joojiyey runtii waa ka hawlgalay waxaan aad ugu mahadnaqaynaa walow aan maanta joogin gudoomiye Sharmaarke gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda runtii oo hawshaasi wax badan ka qabtay runtii wasaaraddii iyo shaqaalihii markaa kala cabinayna runtii arrintoodii xaliyay oo dhameeyey runtii waxaan u aragnaa in sida halkan laga sheegay xeerarkii kaabi lahaa ama xeerarkii kala cadayn lahaa ama xeerarkii qof walba xaqiisa siin lahaa inuu meesha ka maqan yahay sanadka sanadkii ku xigay madashii aynu halkan ku qabanay runtii waxaa laga sheegay in xeerarkii xuquuqda shaqaaluhu ay meesha ka maqan yihiin haddana ilaa hadda ma muuqato qabyadaas cid gufaysa madaxweynihii hore axmed maxamed axmed siilaali waxaan xasuustaa gudoomiyihii makaayeen ka hadlay halkan ee hudheelada sheegay waa arag wax weydii 7 sano uu joogay xilka hayeeba wuxuu soo saaray 3 digreeto oo uu hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda shaqadaba uu ku amray runtii in ay sameeyaan xeerarkii shaqaalaha xuquuqdooda runtii meel saari lahaa ilaa haddana qabyadaas way muuqatayo meel lagu tiiriyay ma jirto runtii waxaan qabnaa markaa inay labada dhinacba duruuftu ka taagan tahay oo shaqaalaha ama ururada laftoodana ay ka taagan tahay inay isdhisaan oo xeerar samaystaan oo ay midoobaan dowladda lafteeda runtii inuu gaab ku jiro in la dhammaystiro berigan telefishinka ka shaqayn jiray Hargeysa TV baa waxaan inta badan wax ka duubi jiray golaha wakiilada runtii waxaan xasuustaa halku dhigaasna ilaa hadda qalbigay ku sawiray xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii waqtigaas Allah u naxariisto oo dhintay oo nin maskax badnaayo nin waayo aragan ahaa sarkaal ciidan ahaa runtii eri uu ku celcelin jiray markuu arko xeerarka laaxinka la gelinayo wuxuu oran jiray haddii aan inay waxaas qabiyo noqdaan la doonaynin qodobkaasi sidaa iyo siyaasad ku wanaagsan waxaad moodaa in dhammaan xeerarkeeni qabi ku jirto sida ka imika u dambeeyey ee hindi ay imika ku dhigayso in dib loo eego ee ay ku furtay magaalada Boorama xeerka shaqaalaha rayidka runta duruufta shaqaalaha rayidka haysta ka muuqataa sharci la'aanta iyo xeer la'aantaasi waxaan aad u jecayn lahaa oo xusi lahaa weliba maadaama wasiiradu tahay haween baahida ugu badan ee shaqaalaha rayidka haysta ama dhibaatada ugu badan waxay ka taagan tahay runtii dumarka oo shaqadii ragga haya maanta gaar ahaan gobolka waxaan xusi karnaa maanta ay ku furtay xeerkaasi runtii baahida ama culayska dumarka ka shaqeeya gobolkaasi saaran oo warbaahinta sanadihii ugu dambeeyay runtii aad loogu soo bandhigayay oo ah runtii duruuftu mid ay ku sababtay oo aynaan dhaqan iyo xeer midna u lahayn in dumarku shaqa tii ragga ka wada runtii ay qabtaan runtii waxaan jeclaan lahaa madaxweynihii inay aragto oo ay kormeerto ay tagto deyrka idaacadda ka dambeeya runtii duruufta dumarka ka haysata lixda aroodnimo inay nolol u soo doontaan halkaa gidaarka ay fadhiyaan gabolna ugu dhaco iyadoo bacad iyo roob runtii dumarkaas ku hayaan deyrkaasi ay fadhiyaan iyagoo nolol maalmeed raadsanaya meel ay u saaran tahay arrintaasina aanay jirin anigoo og
أما أي شرطة ولا ما أنت ولا حد أصلاً هاي توما بروتي ما دام الديوان كلي نسوي سيرته أما هو سهل ده الديوان كلي سرتي إلا الديوان كلي يدو مركاسي هذا نقطه كوا بور ما هذا نقطه كوا هكسيه ده مانكو ولا ده كلام بروتي شقوقين كفدود أروه كبي كرو بيهنتي وسهل ده أما حكومة هو سامين كرتا أنو المعلوم كده دو مركاسي كده بري كران وحن قبلنا هنتي ومانت مناسبة ده نيجا مغطى إن كل قوان تهاي إنه شغال هاريت كار، شغالي الدولة هنتي أكمل غيين، مسؤولين تي شغالها الدولة أو شو قابل زانا هنتي أكمل غيين، وحن دلنا يا هنتي مناسبة دني إن كل دولة هاي مناسبة دي هاري، وياه حن قرنا يا الدنيا حير كشغالها سومالي لا هنتي يمسؤولين تها حفيز يا هنتي إن مرك مناسبة دنا قابنا يسنا دولا أي قارا نوسو دولو شيء. أنا كذا قال قادنا رهنتي مناسبة، لكن ما تقول كدوة تحس لحال كان لقاش شيء، وسعر الديب رهنتي ما أنت مناسبة، بديك أوصو عبوش، أتمنى ما حد نغير، إن نقف رطوب ليس، لكن رهنتي وحتى أنا يانا أباهن، وهاك كصعب هذا رهنتي، إن شغاله حرفته دي اللي يسوي بهين، إن بدن بحكومة دي ده كصعب ربلا قال إن أي سكولة سمعين يعني حرفته شغاله رهنتي لقوه مرنيه، حتى أنا ما موقت رهنتي، وحاك كم رهنتي إن المناسبة كالي كجستين. هي هذا فربضاً أو أحكوي مانت وقتل كوينا هي هذا حقرك وسيرت يحكم هذا مرتوا حنقول سن لها ما دام هو شغالها رئيس كام شغالها الدولة تكون في العين المناسبة عين كانوا كلاين لا قالها يجوز كتير سنة هذا قبطان تهين في دكان إن لقى قالوا أنا مدنى أي تهين أي كبرك سكريان أو أي يجوز كتير شدارنتي إن لوجا رأيو ما دام إنه مانت مناسبة أوفرينه سنة كان إن هي هذا هسي لگا عصب و لگا دلبرد هنچی، اسکوله دا این دنیا شغال هستی رید که سه حرف دنیا کارو قدر، سه چندی بتر هنچی حرف دنیا قبلا است ایوگا مرمر هنچی، این لاس میلیو سر دوام. و حدیث او گفته میله، هنچی دفتر شغال هست دولت یا دفتر که شغال هست رید که به کم مقدار هنچی دروفه کل دول اسعار و آخر هنچی. میدان لهیمان کردن این مانت دکار های هلان اما شکال دای قبطان و هم او کلمین مشهره و قاطرنتی تاسینا ای که قاطرنتی سیدی کویسیس کرد یه نروش شد به ایو هرو مرین هایی و هم قبلا حال مالی نوی رسپتال تا و قفک شکالها مشهره و قاطر این آن مانت تاسی لعکس رسپتال که کبحنی اما فرمیسیگی اما دختر که ایو جلی رنتی آنی کبحنی سی آدم حسی ایو کل عدالت وقف الباب حق يسويه له مسؤول كل حق يسويه يا شغالون الحق يسويان وحلاج ما معنا إن أي نصامينه حركة قبيلة عنده ومانت أنا نذكره وأقولونه لما أن حركة ذلك يا الله دمي كنت أسلا قبيله حركة صحافته أنا نوقف كيسكو هذا يا كبيرة الله دي كني أفرت بالعزيز كذي علوا لو سار لي ما نور بحلاج هذا حلاج قبته منه هالو نصبي حتى نبود غاق لي وحن طبعا إني حركة كلنا ساسو كلام هنتي أي أولى مديهين وح وح الله يعلى ولو بعدين حكومة درنتين مال سافت هرنا ما أنتي هرا حكنا عن غير شغالها دولة وح على جشرة هذا العيد من قط يا هذا شغالها من قط طبعا هل دولار بابيو ولا جشرة لا بدر إلا هذا قرن كاس مال وصار يمال وشتري العكاس لما هي وحالة سوى رجلي يو حالة كلو رجلي يو مال أكو عدها هرت حسن الأرض وحنا كفيل هالعكة سمعنا هو كذا الحساب اليوم. إسقولها اليوم يا شغالها هذا لو بس كريلا. هو إسقوله اللي بتخيله لو بس لا تلعك على حساب اليوم. انقرن في سويديار أو حساب تمر. بعلو جار كرا جوش أي دوري اليوم. مركب حلو بهاي جودان تبع. قرن حساب تمر. والروح بوضو ذا الحس ده. يمسؤولين حق شغالها كفترتي. إني لا حين سيؤدي أبد مسؤول زلمة.